isma lahayn. Isma lahayn noloshaada ayaa gacantaada ku burburi doontaa. Marxaladda adag ee xaaskayga maanta ku jirto aniga ayaa sababteeda lahaa. Waxaan rajaynayaa nolosheyda inay isoo laabato, maxaa yeelay iyada ayaa wax walba ii ahayd. Adna xilligaa doontaa iska maqnaataa, habeenkii waad soo daahdaa, guriga ani cidna lama jirto, waa keligay. Ciddaan wehel ka dhiganayna waa adiga. Marka waan ku baryaa soo daahitaankan, soo daahis iga daa. Maxaan sameeyaa? Guriga inaan fadhiisto maanaan baran. Waqtiyada uu mirqaamo maartay, unbuu geeraar iyo waxaan loo joogin qoraaniyo. Aan waa u qiray, laakiin ninkan waa Qays oo meesha taagan weeyaan. Laakiin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadha hadda marka aan fiirinhayay waxaa ka muuqatay dhiig la'aan zaa'id ah. Inta ay dhiig baxaysay wax la joogay ma jira miya?